carta dagaalkii bishii octoobar ee sanadkii ee isral ay duntay iyo sidoo kale hadaladii deelqaafka ahaa hanjabaadii iyo sitaanka iyo islaweynidii gebihaba qaabdarada aha e netanyahu iyo kooxdiisa kasoo baxaya waxay ahaayeen islamarkay ku aroorayeen inuubaabina ilamarkaan ka taalusawau yeeay jiritaanka ururkafalstnsl dadka reer falastine asa isagoo dhowr jeer ku guudiyey inay jiri doonto magac ahaan iyo taarikh ahaanin loo xuso qasa balse aysan ku hai doonin waxdadawkaas jooga saddex iyo toban bilood kadib ayaa dhabaatay iyadoo isra-ilaysan khaba yaraata waxa ugasoo naasa cadaadnin dhamaan hadaaadadii iyo isla weynadii la yaabka lahayd iyofankyo to gabiahaanba ku dameeyey mid ku baabaa gacmaha netanyahu islamarkaana haatan kusoo aruuray tuugmo iyo lacag lala bareeyo xubnaha gacanta ku hayaa xataa dadkii lasoo fro kar waay marka kadib laba maalmood uun ayaa barnaamijka ka baxa warbaahinta hurfadhi media group ee maxaa xiisa leh waxaynu ku qaada dhignay inaysan jirin gebi ahaanba israel waagid inay kusoo furatay wax dad ah si xooga maalintaasi barnaamijkeenii baxay oo ahaa afartany sieed saacood kadib markii israaiil ay soo saartay dhawaqeedii la yaabka lahaa ee qof walba argagaxa ku riday gaar ahaan dadkaaan israaiil taariihdea sia wanaagsan u darisa ee ku saabsanaa ina lais weydii doono jiritaanka dadka reer falastiin waxay ahaayeen kuwo dareenno kala duwan ka bixinaya walaynu firino maalintaasi barnaamijkaasi qodobadii ku jiray ee la yaabka lahaa dadka qaarkoodna laga yaabo inay hilmaamsan yihiin ilaa hadeertana bartahurfa mediaac militariga sidoo kalena aqoonta durugsan taariikhda dhinaca dagaale isral ay soo gelisay todobaatan yo shantii sanood a ugu dambeysay islamarkaan wuxuuu aaminsan yahay inaysan abad dhicin howlgala israeil intii qaaday ay kusoo furatay dad maxaabiis ah oo laga haysto isagoo tusaala soo qaatay dhowr dhacdo isral sameynsa sanyo toankii san gudameey xamasilkaaka cunayeen oo ka dhign in isku dayo farabadan a ku ekaysay o militari deegaana marinka asa kaas kuondoon ral ina kusoo daysato qaar kamida xubno iyo dad kala duwan o kujirsaraaiilmltarad loo jeclaa margacanta ku dhigtay amsida muuqatatani waa maclumaadkiianu bixinay markaas laba maalmood kadib mark dagaalu qarxay si ayaana maanta iyadoo fasiran islamarkaana sideedii oo kale in horti netanyahu iyo kooxdiisa isla weyne hawada isla maray islamarkaana isyiri dunida cid idi katuturamba ma jirto ayaa marakan arintii ay ku qayootay ugu dameyna jibaha iyo dhuaha degta waxa u agtahay inay af af u dhaceen sidoo kalena waxaa cadaatay in dagaaladii ugu dameeyey ee muqaamwooyinka carbeed ee shiicada iyo sunniga kale ah ay la galeen ay gebi ahaanba ku hoobteen marka layimaado inay dad aau badan ku dileburbur aogsgsdumar y caruur in geerida iyo wliblnbadwaa mid kaldhabhaseye markalagaala aoydhabwlmaumawamiy digalayysimuqaalbaiya oa waaiu raasanyiiin in marka laga hadlay dhinaca mabdaiyilaamka dagaala robaganda y dacaya ysi l goobaasu haleedagaaa lugta isral aysan habayaraae wagulakasoo hoyni asa iyo dumnaantoona lubnaanna waa taariikh kale haatanna waxaaba gacanta iyo lagu habalhayaa xisbullahi oo looga tugayo nabad mar kale oo laleeyahay iska daaya nimanka sida muuqata nethanyahu haatan isaga oo madax lula dhaca ayaa waxa uu toosoola hadlaya falastiiniyiinta muddada sanadkaa uu gabi ahaanba uu dagaalka aadka u baan ku hayo wuxuuna mararkan weydiisanaya asxaan

xaalad kasta ay ku jiraan dadka yaga halkii qof aad gacanta iisoo gelisaan oo aad ii keentaan waxaan hubi doonaa in gebi ahaanba aydisiiyo marin nabadeed iyo mid bedqaba waxaana gebi ahaanba idinka iyo qoyskiinu aad noqon doonaan kuwa laaamba bixiyo oo la sabata bixiyo hela shan milyan oo doolar oo lacag ah oo jeebka sara ay ku ritaan iyo ka hoosaba waxaana sidoo kale aad noqon doontaan kuwo gebi ahaanba aan cafino ayuuii hadaladani waa dada beer laxawsiga eetraabta iyo muuqaal uu bartiisa gaarka ah ee xafiiskiisi uu ku leeyay ex uu ku baahiyay hase yeeshee waa hadallo muujinaya tunjubeeca aadka u liita iyo cabbanaantooda waxay kaloo muujinaysaa netanyahu inuu keliya uu ka adagyayay dumarka iyo carruurta laakiin markay ragas helaan usa noqon sida loo xaalo uu hadalkaasi kula tiraabayo islamarkan uu ku daweersanayo waa dadkii uu geerido u badiyey ubadkoodi caruurtoodii waxaa ku jira rag dhammaanba qoyskoodii oo dhan albaabada isugu dhuftay isla markan odah u rogay toban toban qof ayuu isi saaray oo caruur iyo ceydi u badan dumarkii iyo caruurihii rag ayuu xaasaskii saddexdaa ee qabeen oo dhan uu dilay hooyadood aabbahood iyo walaaladoodna uu ku daray hablihii ay la dhasheenna u naasaha gooyi tani waa gebi ahaanba tanjireeca aadka u liita iyo meesha ay baroortu cidda ugu am ku damayso ma aragti mase maqashay qof falastiinia oo tuugsanaya islamarkaan ee baryootamaya muddadaa saddex iyo tobanka bilood ee si walba loo galay hub kasta loo isticmaalay carab iyo cajab lasugu tegay gaal iyo islaamba la tuuteeyey sidoo kalena loogu daraaday waa wayaalaha layaab kale waana hubaynta ebe inagu aynaan aqoonin ee dahsoon ee dadkan gabi ahaanba niyada lagaga shubay isla markaana lagu dhaabay saburka adkaysiga iyo inaysan walaacib tani waa wayaalahawayiga ilaah gaar u leeyahay islamarkaa inag anaa fahmi karaynin xasuus nkliya qisadii hooyadii dhashay nabi muuse ee ilmaheeda lagu qanciye inay bada ku tuurto isla quwadii ilaaa geliyeo kale miya anugu taas ayaan umilayay sida muuqatana waa waxyaalaha waaweyn ee muujinaya caalamkan waxyaalaha kasoo jejeele iyo calaamadaha soo ifbaxaya kuwa dhiiga ku falaxalanaya ee as leedahay guushii iyagaa qaatay wax burburiyey iyagaa dhul qabsaday dadkii o dhan laayay waa kuwa ugu lita ee maanta baryootamaya islamarkaana ku dulbooyaya warbaahinta hortooda oan ka xishoonaya inay soo duubaan muuqaallo calaacalo aad yo aad u liit falastiiniyiinta caruurta ah ee ciida isku malaasaya kuwaasoo gantaalaha kaga gabanaya jawaanada raashinku ay ka dhamaaden e qaramada mdoobe ee hayaa un rw xataa cunaqabatna la saaray intay ciida bada mtraa buuxhaibaa ka buuxy aygabad oga digaa iyagoo aboodfala kaaduabaa dabaysha aada uqabow dufaacoyi kasoo ice bada simarbabawl dbatoyi kal aydu

tabinaha maalin walba iyo dhacdooyinka aynu aragno waa co mi midka kale aad ka dhex akhrisanaysa mucjisooyinka waaweyn ee soo jijile kuwa horteedna yimid iyo kuwa kale weli soo socda waxay u egta sadex iyo toban bilood iyo jarjar oo la garaacayey la burburinayy isla markaana kudhawaad boqol kiiba saddex la dilay dhammaan dadkii ku dhaqnaa magaaladaasi halka kudhawaad boqol kiiba shanna dhaawac aada xoogan loo geystay iyo dhibaabo kale isla markaana la og yahay in dhammaanba dadkasmarba qeyb dhinac loo didiyey ase aan laga saarin jasiiradooda iyo dhulka ay ku dhaqan yihiin ogoobbay sida iska muuqata israeil ayadaa maanta madax dhula dhaca laba baryo ayaan maanta haydna xabajoojin looga tuugayo dhinaca lumnaan isla markaana dalaalkii reer galbeedka iyo kuwii carbeed oo kala horarsanaya kolkaana doonaya inay ku qanciyaan oo u tuugaan israaeil in la siiyo axba joojin oo ka tuugan ururka xisbullahi ayaanu aragna dhanka kalena waxanu maqalla oo maanta horteena yimid muuqaal o keligii uu lif soo galay isla markauu iska soo duubay netanyahu oo isagu isyiri wabatni haweynidi layaabka <laughs> laha iyo hadulkii uu aaminsana waxay ku dameeen baryootan iyo calacalka ku aadan inuu maanta uu lacag ladul joogo dadkiisi uusoo fura kari waayy tani waa taarihda magaalada qortay ee layaabkaleh waa magaalada layaab kale ee loogu tilmaamay inay tahay tan bugcad caalamka ku taalla uga adkeysaga badan tani waa mucjisada rabaanigae badda militereankeeda ilaahay ku ekeeyey tani waa meesha ay dadka ku dhaqan ay diideen waddankooda inay ka kacaan tani waa meesha dadkeeda laysugu daray cudur calaafaad gaajo gantaal iyo wax walba oo xumaanah oo kasii xun xumaanta lafteeda ee aada maqashay sidaa daraadeedna aan liicin loodin islamarkaana diiday inay cararaan falastiiniyiinta taarikhda ay qoreen waxaa la yaaba in ay tahay tii ugu weyneed ee aadana indhaweyto uu qoro waxaana lagu tilmaamay inay adkaysi magaalo gebi ahaanba aan lagu tilmaami karin waxan ee lagu tilmaami karo mucjisooyin dahsoon oo ebe gadaalka maamulayo malaa'igtiisana malaha waaba jooga